qadar deeq ah oo dhan $1,250 Mareykanka ayaa waxaa la soo gaarsiiyay dhismaha masjid jaamaca magaalada Woodward oo in muddo ka soconayay deeqdan oo ay soo direen xubno qurba jooga oo ku sugan Liverpool. deeqdani ayaa markaasi waxaa madax ka ahaa isla markaana u howlgalay in ay soo gaadho masaajidkaasi Cabdidheere Cali Jidaal oo kamid ah mas'uuliyiinta deegaanka Woodward. deeqdani ayaa waxa uu Cabdi u soo wakiishay inuu markaasi gaarsiiyo Ismaaciil oo kamid ah odayaasha deegaanka iyadoo Ismaaciilna uu ku wareejiyay shaqul baladka deegaanka ee dhismaha masaajidkaasi gacanta ku haya. waxaan halkan ku soo gudbinaynaa lacag ay ku soo taakuleeyeen jahliyada Ingiriiska ee Liverpool oo madax ka yahay Cabdiraxmaan Cali Jidaal $1,250 oo way wakiishay aniga madaxa bakhaarka ilaysa degmada Woodward aan ku wareejinayno culimada iyo guddiga dhismaha masaajidka Woodward. intaasi ka bacdi halkaas waxaa ka hadlay Sheekh Cabdiraxmaan si aad iyo aad u wacan ugu mahad celiyay xubnahaasi qurba joogta ugu horeeyo Cabdidheere Cali Jidaal isla markaana sheegay inay halkaasi ka sii wadaan garab istaaga ay ka wadaan markaasi dhismaha masjid jaamaca magaalada Woodward. inkii bayd Ilaahay dhista Ilaahay dartuu dhista Ilaahay jannada ayuu uga dhisayaa. Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa lacagta la soo baxdeen inuu Ilaahay guryaha jannada idinku dhiso oo qof walba uu guri jannada helo. waxaan kale oo aan idinku bogaadinaynaa in aad dadaalka halka ka sii wadaan masaajidka wali waa qabiyo bilow joogaa mana dhawaa wixii lagu qiimeeyay dadka kale ee khayraadka jecel muslimiinta ee dibadaha iyo jira iyo kuwa gudaha bana sidaas oo kale waxaan doonaynaa inay ahmiyadooda soo dadaalaan. Cabdi Kaariyo oo kamid ah isna odayaasha deegaanka kana mid ah guddiga masaajidkaasi gacanta ku haysa ayaa baaq u jeediyay shirkadaha ka howlgala gudaha dalka isla markaana ugu baaqay in ay ka soo qayb qaataan dhismaha masaajidka iyo waliba qurba joogta deegaanka. shirkadaha ka shaqeeya ka howlgala dalka Telesom, Dahabshiil wixii la mid ah amal waxaanu leenahay war walaalayaal masaajidka soo caawiya oo si wacan nooga soo caawiya oo hadii waa qariyad yar oo aan ku oolbad oo hadii baqadarkeeda leeyahay waxaanu jecelahay masaajidka hamada loo qaaday inaan nagala qayb gashaan. Allah idin barakeeyo akhriya adduunba dad iyo dunyaba Allah idin barakeeyo sidaasaanu doonaynaa. dhammaan waxaan ku celinayaa dadka u maqan beledkan oo u maqan meel kasta waxa joogeen masaajidka inay ka soo qayb galaan. isku soo wada duubo dhismaha masaajidkan ayaa sida ay sheegeen guddiga masaajidkaasi waxa uu marayaa meel habboon iyagoo markaasina tilmaamay in ay si wacan u socoto arrintiisu isla markaana loo baahan yahay walaalaha muslimiinta ahi in ay markaasi kala soo qayb qaataan kicinta masaajidkaasi iyo sidii markaasi uu iskugu taagi lahaa cagihiisa looguna cibaadaysan lahaa sida ugu degdega badan leh. Cabdiro Somsa TV degmada Woodward.